guutada <imitation> soomaalida lagu magacaabo ee ka tagaalanta dalka ukrain <imitation> ee kasoo horjeeda dowladda ayaa ah magacoodu soomaali batalian batalian ayuu macnaheedu yahay guuto waa garab biletery oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobolka domestic ee bariga ukrain jabhaddan waxaay ka qeyb qaadanaysaa dagaalka haatan ka socda dambas ee ukrain waxay dagaal kula jiraan ciidamada ukrain dhammaantood waa muwaadiniin u dhashay dalka ukrain oo ma jiro qof soomaali ah oo ka tirsan balse magacaas uun ayay la baxeen waxaa hornaantii guutada la odhan jiray wani separate tank batalion soomaalia waxaa hogaamin jiray taliye la odhan jiray michael tlesk waxa ay isugu yeedhaan kooxda manaxayaasha ah waxaana hogaamiyahoodii michael uu ku dhintay qarax sanadkii laba kun iyo toddobiiyo tobankii xilligaasi ka dhacay gobolka denesk waxaana la sheegay in guutadan ay tahay mid aada u hubeysan xitaa waxay haystaan gawaadhida gaashaaman ee dagaalka madaafiic iyo gawaadhida xamuulka ee dagaalka dowlada ukrain ayaa guutadan ku tilmaanta koox argagixiso ah oo ay baacsanayaan ciidamada dowladda si lamid ah kooxaha kale ee ku kacsan xukuumadda ee gooni goosadka ah guutadan wuxuu fadhigeedu yahay gobolka donesk markii uu ruushku weeraray ukrain sanadkii laba kun iyo afar iy tobankii fallaago uu hoosta ka taageero madaxweyne putin ayaa la wareegay dhul ballaadhan oo galbeedka ukrain ah fallaagada ayaa muddo halkaasi kula dagaalamaysay ciidamada ukrain inkastoo uu dhacay shirkii nabadda ee minsk haddana iska horimaadyadu weli way sii socdaan sidaa darteed madaxweynaha ruushka wuxuu sheegay in ciidamo uu ugu yeedhay nabad ilaalin uu u diri doono goobaha ay ka taliyaan kooxaha goonigoosadka ah abdilam brown m m t v